munaasabadan oo ay si heer sare u soo agaasimeen maamulka iyo madaxda jaamacadda ayaa ahayd mid ay ku qalin bedelanayeen ardada dhammaysata kuliyadaha kala duwan ee heerka waxbarashada jaamacadda soomaaliya. waxaana ka soo qaybgalay xubno ka socda dowladda federaalka soomaaliya, xildhibaano, siyaasiyiin, maamulka iyo aasaasiyaasha jaamacadda soomaaliya, ardayda, macalimiinta, maadooyinka culunta kala duwan, u dhigayay waalidiinta, fanaaniinta, kooxda waaberi iyo marti sharaf kale. sidoo kale waxaa madasha jooga Dr. Ismaaciil Cali Siyaad, gudoomiyaha jaamacadda Soomaaliya, gudoonka iyo boorka jaamacadda Maxamed Nuur Warsame, iyo gudoomiye Professor Maxamed Axmed Caalin. hambalid iyo soo dhaweyn ka soko Ustaad Fowd Cadda ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey heerka waxbarashada ee qalinjabiyaasha oo ahaa dufcadii 14-aad tirada guud 162 arday oo undergraduate ah iyo postgraduate oo 18 arday ah. haddii aan ku horeeyo undergraduate-ka, kulliyadda caafimaadka waxaa ka qalinjibinayo 546 arday oo kale ah. 116 waa dhakhaatiir, 77 waa kalkaaliye caafimaad, 150 waa shaybaariiste, 135 waa public health, 68 waa midwifery waa ama mulisooyin weyn. kulliyadda educationka ama kulliyadda waxbarashada ee culumta aadanaha waxaa ka qalinjibinaya 698 arday oo kale ah. 164 waa macalimiin oo kale ah iyagana, 62 waa biochemistry, 56 waa math and physics, 46 waa macalimiinta luqadda carabiga. waana dufcaddii ugu horreysa ee macalimiinta luqadda carabiga ka qalinjibisa. sidoo kale 59 arday waa shaqo sharci yaqaano, waa low, waana dufcaddii ugu horreysa ee jaamacadda ka qalinjibisa. 390 arday waa public administration, 30 arday waa social science, 56 ardayna waa IR ama calaaqaadka dowliga ay barteen. kulliyadda maamulka iyo dhaqaalaha waxaa ka qalinjibinaya 653 arday oo kale ah. 161 waa maaraynta iyo maamulka ganacsiga, 148 waa xisaabaadka ama accounting and finance, 22 arday waa BIT ama business information technology, 92 arday waa economist ama economics ka baxayaan, 230 waa banking ama banking and finance. kulliyadda engineering and computer science waxaa ka qalinjibinaya 259 arday, 20 arday waa civil engineering, 239 ardayna waa culumta kombyuutarka ay ka qalinjibinayaan. kulliyadda beeraha waxaa ka qalinjibinaya 33 arday, kulliyadda xanaanada xoolaha waxaa ka qalinjibinaya 26 arday oo dhakhaatiir xanaanada xoolaha, dhammaantoodna waa veterinary medicine weyn. tirada guud 2262 jaamacadeed. waxaana ardadan jaamacadda soo dhameystay hadallo dardaaran iyo dhiirigelin iskugu jira u jeediyey ka mid ah waalidiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Soomaaliya. ugu dambeyntii jaamacadeynta ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinkooda iyo abaalmarino kale oo qaali ah. ardayda maanta qalinjabinaysa waa dufcaddii 14-aad ee ka qalinjabisay jaamacadda Soomaaliya. waxay arrintaasi astaan u tahay horumarka ay gaartay jaamacadda Soomaaliya iyo inay ka mid tahay jaamacadaha horumarka ah ee dalka ka jira. qof kasta oo ka abtirsadana uu yahay qof laga yaqaano bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. maanta waxaa farxad ii ah inaan arko ardayda tiradoodu gaarayso 2262 oo qaadanaya shahaadooyinka heerka koowaad iyo heerka labaad ee waxbarashada sare. waxaa xusid gaar ah mudan in ardayda qalinjabinaysa maanta ay ka mid yihiin ardaygii ugu horreeyay ee ka qalinjabiyay qaybta qaanuunka ee kulliyadda tarbiyada iyo culumta aadanaha iyo qaybta luqadaha carabiga ee kulliyadda shareecada, oo aan rajaynayay inay kaalin weyn ka qaadan doonaan, ka ciyaari doonaan garsoorka dalka iyo waxbarashada dugsiyada sare insha allah. waxaan leeyahay dhammaan ardayda qalinjabinaysa ay u soo dhabar adeegay 4 sano ama 6 sano ee jaamacadda ku soo qaateen, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo iyo hambalyo mar saddexaad. waxaan jeclahay inaan xuso dhammaan ka qalinjabiyayaasha xafladan iyo gaar ahaan ardayda qalinjabinaysa qiimaha ay waxbarashadu leedahay. ummad horumar ma gaari karto ilaa dadkeedu waxbartaan. waxaa loo baahan yahay 3 arrimood si horumar loo gaaro.
kow horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, adeegsiga tiknoolajiyada, iyo shaqaale aqoon, xirfad iyo asluub leh si dhaqaaluhu u kobco dalkuna uu gaaro horumar wanaagsan. Dadka markay wax bartaan, dadka wax barto waxay ka muuqda isbeddel akhlaaqood, asluub iyo habdhaqankooda ayaa isbeddela. Sidaa darteed, waa in aad ka duwanaataan ardayda qalin jabinaysa maanta, waa inay ka duwanaato dadka aan nasiib u helin inay wax bartaan. Arrintan ayaa noqonaysa fariin nabadeed iyo soo kabasho qaranka Soomaaliyeed, isla markaan lagu gaari karo isbeddel dhaqan dhaqaale oo kaamil ah. Muuse Maxamuud Jiiso, Star TV, magaalada Muqdisho.